dowladda hoose ee degmada Ceergaab ayaa soo gabagabeysay wada laami oo isku xiraysa gudaha magaalada Ceergaab iyo kontroolka galbeed ee magaaladaasi taasi oo dhameed 1 kilometir iyo badh waxaana munaasabada wadada daamurkan lagu saaray ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Ceergaab oo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo dadweyne kale oo goorayna waxa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceergaab iyo xogayaha degmadaasi Saciid Umar Caabiin aniga sidaan ogsoonahay waxa markii hore magaalada yaalay laami dhan sagaal iyo bad kilometir hadda waxaa lagu daray hal kilometir iyo bad halka kilometir iyo badkaas waxa weeyaan kontroolka iyo magaalada inta u dhaxaysa marka ilaahay ba subxaanahu wa ta'ala inoo suurta geliyay waa wax qabadkii golaha deegaanka iyo dawladda hoose iskaashanaya Ceergaabo sagaalkii kilometir iyo bad kii hore waxaa lagu daray hal kilometir iyo bad ay maal gelinayso dawladda hoose magaalada Ceergaabo insha Allah ta'ala kulli marka galbeed laga yimaado wax aad iyo aad looga caman jiray qofku siduu laami u soo raacayo ayuu magaalada markuu soo galo caasimadda Ceergaab wuxuu arki jiray inuu raf soo galay rafkaasi waa laga baxay 29 bisha Ramadaan waxaa la wadaa shubitaankiisii ugu dambeeyay laamigii halka kilometir iyo barka ahaa ee ka harsanaa 19 kilometir ee ay dawladda hoose maal gelisay waa kilometir iyo barkii ugu dambeeyay oo ah kontroolka iyo magaalada inta u dhaxaysay ee rafaadka badan iyo dhibta badan dadku kala kulmi jireen ee loo oran jiray war magaalada Ceergaabo dadka haddii labada laami intaa u dhaxaysa maxaa la isaga dhammaystiri waay ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta wuxuu na garansiiyey oo noo fududeeyey inaannu laamiga uu nooga gabagaboobo sida aad aragtaan maanta daamurkii ayaa lagu shubayaa waxaannu ilaahay ka rajaynaynaa iyo intaa iyo inka badanba in ilaahay ina siiyo oo aynu horumarka aynu fulinno haddii ilaahay yaraado. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayorka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo bulshada magaalada Ceergaabo ugu baaqay inay dhaqaaleeyaan wadooyinka laamiga ee hormara xaafadahooda. Waxaanu joognaa akhir Ramadaan 29-kii maalintii Laylatul Qadriga insha Allahu ilaahay nagu beego. Iraadaynu soo marayna Allah inaga abaalmariyo oo inaga aqbalo. Say u sheekeeyeen xildhibaanka iyo xogayuu ee aadan ku dhan yahay 19 kilomitir way dhammaadeen ilaahay baan la kaashanay ilaahayna ugu mahadnaqayna waxaa hadhay magaalada intaa hadhayna waan rajaynaynaa inay laami wada noqoto biidnillahi alkariim inshaa allah sheegayna dadweyne waxaan leenahay war inoo ilaaliya oo yuu inaga jabin oo qof walba xilisa saar oo arrintaa ku dadaal Barkhad Maxamuud Geedi Bulsha TV magaalada Ceergaabo